السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلكن واا بيتش ميديا او وحن سو قادنا جاليدها كلا دوون اي جمهوريه سومااليلاند افاح عالمكا iyo sida ay u ogaasmeen guud ahaan magaca qoomiyadda Soomaaliyeed iyo dalalka ay ku dhaqan yihiin Soomaalidaasi iyo dadka kale ee iyaguna dalal kale iyaguna sidii ay u gaarsiyeen fariimaha iyo qaabka markaasi ay wuxu wadaan oo ah inay xil saareen run ahaantiina ay diyaar u yihiin oo ay gudiga dhishaysa ka dhigeen sidii ay dadkooda gacan uga siin lahaayeen dadka kalena ay u gaarsiin lahaayeen wixii meesha ka dhacay inta uu leegyahay iyagoo kula hadli doona qaybaha markaasi luqadaha kala duwan ee dalalka ay ku nool yihiin dadka ka soo qayb galayna fariimaha ugu gudbinaya afkeena hooyo iyo ka ay markaasi ka mid yihiin dalahaan dadka ay kula nool yihiin iyagana inay fariintooda tii ay ku fahmiyeen ay ku gaarsiiyaan ugu horreyn waxaan soo qaadanaynaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka hadlaya guud ahaan wixii markaasi Minnesota iyo magaalada ku dhow ay ku lamaan ay markaasi isla garteen inay hoolkan isugu yimaadaan ilaa 16 bishana socon doonta. Waxa ka soo qayb gashay iduna Ilhaan Cumar oo iduna kamid ah xubnaha Soomaalida ee halka hadalka ka geystay, run ahaantiina hadal yar oo gaaban ka jeedisay, bal aan idinku wareejiyo xubnaha kala duwan. Halkan waa Bitch Media, waxaan ku leenahay fadlan hadda nagu subscribe ka ha iloobin. Asalaamu calaykum, qaybaha kalena la soco. Differences. This is the main reason why we have gathered here tonight. And in this regard, I want to pass on to all of you a message of deep gratitude from both the President of Somaliland, Mr. Musa Bihi Abdi, and the head of the Somaliland mission in the United States, Mr. Bashir Sheikh Omar Gold, whom I have spoken about an hour or so ago. This event tonight, I stand in front of you with my heart simultaneously filled with sorrow, great sorrow, and also some happiness. In the case of sorrow, it has been extremely painful to watch the complete ruin of the market and the loss of the livelihood of over 7,000 small or large merchants and their workers. Moreover, the market has been the place to go for the vast majority of the citizens of Hargeisa and beyond to acquire their daily material provisions, as well as make daily realization of social contacts of life. In addition, this destruction befell while a drought is still hovering over the country and the entire geographical region. All in all, then, a grim time in the city of Hargeisa. But at the same time, I feel a great deal of encouragement and pride. To begin with, the citizens of Hargeisa, and particularly the business community, have already pledged or raised $8 million. This is a swift and remarkable achievement. And on our behalf, I salute the folks in Hargeisa. Second, people of Somali heritage from numerous communities, including you who have assembled here this evening, have stood up to make a difference. Here I'm particularly impressed with two people who have been so central to this effort. Mr. Abdurrahman Isa Kahin and his team, I'm a part of that team, a young and a quite successful businessman in the cities who came up with the idea and has led us with uncommon commitment and calm. And secondly, I would like to salute the religious leaders of the Somali American community in the cities who have taken special responsibility for this project. Thirdly, I note with delight the sympathy and the solidarity of Minnesota public figures across the political spectrum who are here tonight, or at least some of them are here tonight. Let me conclude then with these two points. One, the distinguished British historian Arnold Toynbee taught us a long time ago this durable lesson. And he says, apathy can only be overcome by enthusiasm. And enthusiasm can be assured by two things. One, an ideal or a vision which takes the imagination by storm, and an intelligent plan
for carrying that vision into operation. Somali Minnesotans, whom we represent here tonight, are doing exactly just that. And therefore, in order to come to the aid of Hargeisa, they have created this event. So I say to them, bravo and bravo. As we move on then to use this occasion to raising more funds for the resurrection of the market, please give as much as you can until it hurts, as much as you can when the moment begins to raise some money. Thank you very much. Let me just translate that quickly into Somali for those of you that might not be able to understand these things. Ramadan Kareem. iyo bisanka Ilaahay magaciisa ee caawa halkan isugu keenay waxaan hadalkaygana ku bilaabay inaan u mahadnaqo intiina halkan caawa isugu timid ee u yimid inaad gacan ka geysataan dhibaato qabsatay dambidan aadana oo aynu la dhalannay oo Soomaaliya oo dab aan hore loo arag magaaladii Hargeysa sayladii ugu weynayd ilaa dad fara badan ay baayacmishtariga ku lahaayeen intuu dabkaasi qabsaday aada u baabiyey galabtan daawanayay sawirro waaweyn oo laga soo qaaday weli meelaha weli qiiqaya magaaladii Hargeysa. Aniga sida ay la tahay mashaqo culusi markay timaado ma aha mid qabyaalad iyo jinsi iyo waxa gasha ma aha, waa wax bini aadamku uu ka siman yahay hadday garanayaan markay maqashaqo timaado in wax lala qabto. waxay markaa aniga ila tahay caa waxay waxaynu iskugu nimid halkan waxa weeye inaynu istaagno oo de aynu wax ka qabano intii taagteedu ay tahay mashaqada Hargeysa ka dhacday ee dadkeenii qabsatay. Halkaa markaa waxaan doonayaa inaan soo gaabsiiyo laba fariimood oo mahadnaqa mid uu ii soo dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, midda kalena uu ii soo dhiibay qofka madaxda u ah xafiiska Soomaaliland ay ku leedahay waddankan Mareykanka, Mr. Bashiir Sheekh Cumar Good. Labaduba waxay igu yidhaaheen dadka caawa fariinta gaarsiiyey aad iyo aad inaan mahadnaqa soo gaarsiiyo. Aniga caawa xaggayga qalbigaygu murugo badan baa ku jirta, faraxna waan hayaa. Murugadu dee waxa weeye sidinkuba aad wada ogtihiin ilaa in haddaanay ka badnayn 7,000 oo qof oo bayac mushtariya amba tukaan yar lagu lahaa amba ku weyn bakhaar weyn ha ahaadee ayaa halkaa xoolahoogii ay maanta dambas ku noqdeen ay ku baabeen, iyo dadkii u shaqeynaya amba ka shaqeysanaya bayac mushtariga halkaa ka socda ee maalin walba imanayay inay wax ka iibsadaan, iyagana halkaasi albaabadaasu way ka xidhmeen. Waxay taasu weliba dusha ka saaran tahay abaar weli haysa geeska Afrika oo dhan iyo meelo badan oo Soomaaliland ka mid ah. Sidaa awgeed tacabka caawa la galay ee laga soo shaqeynayay iyo ku soo socda toddobaadka soo socda intuba dee waxay foodoodu tahay in arrinta intii taagteedu aynu nahay aan wax ka qabanno. Aniga laakiin farax baa haddana isoo galay iyadoo qoomamadaasu ay jirto. Faraxuna waxa weeye kow, dee iyada oo dadkii reer Soomaaliland ee magaalada Hargeysa khaasatan ku noola bayac mushtarigii nooc walba lahaa isku tageen oo ilaa imika warkii soo gaaraya uu yahay 8 milyan oo dollar in amba ballankeegii la dhigay amba la bixiyeyba, taasi waa guul weyn, taas wax lagu farxa weeye. Talabaad ee aan ku faraxsanahay waxa weeye de inaynu isku nimid dad Soomaaliya meel walba ka yimaadaan geeska Afrika amba dee waddankan Mareykanka meelo badan ka degan inaynu halkan iskugu nimid labadan magaalo khaasatan oo aynu markaa ku dadaalayno inaynu arrintaas codsiino intay taagteedu tahay. Taana waan ku faraxsanahay inaad halkan timaadeen. Waxaa kaloon ku faraxsanahay nin dhalinyaro ah oo inagu jira oo la yidhaaho Cabdiraxmaan Ciise Kaahin iyo dadkii uu ururiyey oon ka mid ahay oo ra'yigan keenay hawshana inteeda badan gacanta ku hayay, xafiiskiisana aanu maalin walba ku jirinay toddobaadkii soo socday wixii na dhaafay afarta sometimes labada gelinka dambe ilaa afturka halkaa aanu shaqada laga waday, taasina wax lagu farxa weeye. Ta saddexaad aan ku farxayna waxa weeye culimaa diinkii maxaan ku rahay Somali Americans oo iyagu si gooniya u xaytay
indhahaygana ku arkay caawana jooga halkan iyagana in mahad weyn la gaarsiiyo aniguna aad iyo aad bay qalbigayga arintaasu u diirisay oo aan ugu mahadnaqay dadka aan inaka ahayn laakiin waddanka aynu wada degannahay ee aan soomaali ahayn oo qaarkood halkan aanay nala fadhiyaan oo dee iyaguna u yimid inay garabkayna qabtaan oo waxaan inala socodsiiyaan iyagana waxaan doonaya halkan soomaali waa ogahay waa hadal jecelnahay aniga ma rabo inaan hadlo because waa ogahay kulligeen caawa meeshaan maanaan u imaanin in siyaasiyiin aan hadalkooda maqalno waxaan u imaanay walaalaheen hargeyso dhibaatada ka gaartay in loogu gargaaro marka waxaan idinka baryayaa in intaas a xusuusnaataan inaad xusuusnaataan bil ramadaan inay tahay inaad xusuusnaataan caawa haddii qof madaxweynu soomaaliya u ordaya meeshaan uu taagnaan lahaa lacagtii la aruuriyey hadda lacag ka badanaa la aruurin lahaa marka waxaan filayaa imaamyaalka inay soo laaban karaan aan inta aan aruurinay aan dabalgarayn karno sadaqada waa muhiim walaalaheena dhibaataysan intii aad tari kartiin tara intaasaa idinkaga tagaya oo mahadsantiin qaybtana waxaan idinku soo gudbinayaa bal jaaliyadda reer shifiil oo iyaguna ka shiray sidii ay gurmadka guud ee suuqii u ahayn ee magaalada hargeysa ama caasimada jamhuuriyadda soomaaliland wuxuu ka dhacay iyo wixii ay iska yidhaahdeen khudbadihii ay halkaa kasoo jeediyeen iyo guud ahaan waxa ay isfarayaan oo aan door biday inaan idinkula wadaago bijimedia oo aan soo diyaariyey bal hadda iyaduna wixii dibadaha ka socda in ay dadka guduhuna ogaadaan sida ay wax u socdaan iyo sida dadka dibaddu isugu tiirsan yihiin isuna diyaariyeen halkan kaga bogo aanu kasoo baxnay shir lagaga hadlayey xaaladii suuqii waaheyn ee gubtay sidii magaalada Sheffield ay kaalinteeda uga qaadan lahayd dhaqaale ururin talo iyo toosin intaba halkan waxaa fadhiya jaaliyadda reer Soomaaliland intii soo haleeshay shirkan oo masaajidadii community centeradii odayaashii xildhibaanadii dhalinyaradii dhammaan halkan ba maanta lagu sugan yahay ujeedada shirkanna waxaa ahaa sidii gargaar loogu fidin lahaa suuqii waaheyn ee shuf beelay ama gubtay halkan waxaan doonayaa inaan dhammaan halkan dadka jooga aan mid walba ereysiiyo maanta wixii ka soo baxay shirkaas dhowr qodob baa ka soo baxay waxaan doonayaa guddidii halkan laga doortay markaa in aan iyaga marka hore microfoneka siiyo si ay inoogu sheegaan outcomekii shirkan bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi lmursaliin sayidina maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin waxaa halkan shirkan aanu isugu nimi waxa aanu soo jeedinay go-aan ku gaadhnay in marka hore guddi la sameeyo waxa kale oo aanu intaa ku darray in qoraal la sameeyo si jaaliyadda soomaalida wixii ka baxsan iyagana looga hawlgalo waxa kale oo aanu samaynay in guddidaa aanu samaynay ay adeegsadaan dhallinyaro haween iyo dhammaan communitiga oo dhan sidii dhaqaalo loo ururin lahaa ilaa hadda dadkii meesha isugu ka soo qayb galay shirka dad badan baa dhaqaalihii aan lagu talagalay bixiyey marka waxaanu ku tala jirnaa insha allahu tacaala inaanu sida ugu dhaqsaha badan leh aanu ula gaadhno kaalmo dadkii halkaa waaheyn ay kaga gubtay bakhaaradoodii iyo miisaskoodii iyo meheradoodii intaa waxaan ku darayaa waxaan isu qaybinay waxaan ugu qaybinay markaa dhowr qaybood masaajidada qaar baan ka dhignay magaalada masaajid farbadan yihiin inta soomaalida inta muslimiinta iyo dhammaantoodba in loo tago oo maxaaday loo bandhigo oo taageera la weydiisto waxaan intaa u raacinay waxaa jira organizations madaxa bannaan oo deegaankan u dhashay oo matalan jooga oo ay ka mid yihiin wakeerka haya amba ay kamidmaxaadkomitayaasha ka mid yihiin waxaan ikuna si gaara u galanay inukuna lacag gaara ay bixiyaan waxa kaloonu tashanay markaa baacabtiriga dukaamada baacabtiriga oo dhanna intaanu xisaabino nu qaybino dukaan walba markaa xisaab laga qaado in waxaan kaloo xisaabinay qaybaha maxaaday xawaaladaha oo runtii iyukuna qayb weyn ka aata in iyukuna qaybtooda ka qaadno marka cidna dhaafi mayno cidna ka tegi mayno waxaan isla go-aansanay cid alla ciddii maanta aan is leenahay waxbaa laga heli karaaba in laga qaado mahadsantihiin anagu magaalo ahaan arrinkan waanu midowsannahay inaanu waxtar ka geysanno
إن شاء الله تعالى أنك يحل بانك صفية أو هرمود حقا كانسلر ككاها مركب وانا شقيننا أيدنا وين أنا شقين إسا مقالدنا وكم إذا سنة هاي إن أنا قارنك قايبتي نجسو جود بون أنو قابل اللي بقى حلك قادنو مر والبنا الشف اللي مقالد وجوه هرمود ك أي وجوه رئيسا يو كي مركب لعجو مركب أنا قايبتا نجسو بيجان تي رنتي قايبتا كالين تا وانو يعني وجود بينا إن شاء الله يعني وكم إذا سنة هاي أنا كا وذا دا دنيارذا ويلكا يكومينيتي يهوينكا ومجالدا آدي أذبان وقام السنة وانا قيبت هذا وانكو قادم دمانتين وان السلامي أنا قو حقا كهار ليا صفية اسمان بكر دعالي صفية بربراوي أو كاة مجالة الشفيل حليبان كنردقالها والله أنا قو مانتا شركة نشرفي عنويا أو رخصة inkastoo aan isu keenay dad sharaf ah nala joogay maanta wadaadadii iyo adeeradii iyo abtiyaashiiba way wada joogan ma sha Allah gacan quraan noqonayna hadana hay magaalada Shafiil waa magaalada i'tiraaf ka keentay maanta tani mid yar hawl yar ma aha laakiin waanu keenayna waanu soo imanayna saddex qodob baan bandooriyeen ka hadlo insha Allah biidnillaah qodobka ugu horeeya wax weyn shirkan iyo sidaan u kala qaybinayno magaalada weeyaan iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo ki yaraay ki weenay ki shaqeeyay ki shaqeeyeen wax weyn dhigilino am power badan sino and support kareno point kala baad waxa weeyaan inaan la hadlay aan the pressure badan ba man saarin oo aad bay u naxeen MPS iyo council key oo doonayeen inay iyaguna muha xaga dambe na caawiyaan oo waxna siiyaan am in iyo insha Allah lacagta kasoo waxa doonayna in soo ururino eresha fil hadan nahay dawooyinka iyo socsiyada iyo dharka iyo cuntada and container ama baldiyal صدرنا إن شاء الله لعقتنا ده تاسيد واب مهم نمبر 3 نوح ويان إفطار حقا إسراع كوميونيتي بش لبي لبعتن كده بش أفراد لبي لبعتن كده أن أو وحنو عسمينا أو نيالي ديبتي ميركا يو إم بي ياشي يو حلباني هي مقالة تشوقي ما شاء الله أو ديك السعودي وحمركا والليبرة ama ka socday dadka de aad iyo aad Somaliland rabaa inay aan wada wadaagno wada shaqeyno waxaan rabaa inaan u tacsadeeyo dadkii halka hantidooda wax ku noqotay ee ay ku gubatay aan waxaan leeyahay idinka Ilaahay subhanahu wa ta'ala dhamaantii wax ka khair badan Allah idin ku bedelo aan wax khair ku sidoo yahayna Ilaahay baa og labada dhinac kii idin khair laba Ilaahay baa garanaya laakiin wadiin ducaynayna waxaan u dilaanahay Ilaahay wax ka khair badan haydi ku bedelo kaas waa qodobka koowaad qodobka labaad aniga oo ka faa'iideysanaya Janiskan Yasiin Farax Jees waxaan rabaa inaan u furo dhamaan dadka ku hadla afka Soomaaliga gaar ahaan Soomaaliland waxyaabahan miidiyaha ka buuxa ee la wareejinayo la sababeynayo gubitaankii uu gubtay waaheen maanta maaha mid qabyaalad u baahan mid siyaasad u baahan mid wax kale u baahan keliya maanta ummadda reer Soomaaliland waxaa laga rabaa in ay taayri gareeyaan oo ay isku dayaan sida ay dadkooda hantidoodii ka gubatay ay u caawin lahaayeen laakiin ha laga daayo propaganda iyo waxyaabaha qallooca ee media yaacaya ha laga daayo oo Ilaahay ha laga boqo sayidina Muhammad wa alaali wa sahbihi ajma'in anigu waa Mustafa Hassan oo imaam masjid taqwa ka socda in maanta halkan aan isugu nimi waa dan guud waa tii Ilaahay subhanahu wa ta'ala quraankiisa ku sheegay ee uu yiri wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu ina leeyahay isu kaalmaysta wanaaga iyo waxtarka isu kaalmaysta marka waxa maanta halkan keenay waa iimaan weeye anagoo marka ku dhaqmeyna diinteena Islaamka ah inaynu dad dhibaatada ka dhacday Hargeysa ee suuqii weynaa ee santarka ahaa dhibaatada ka dhacday inaanu ka damqano waxa aanu ka tareynaa kulli Ilaahay waa wax tara waa insaannimadu waxa weeyaan waa muhiim in magaranaysay arinta laga damqado laakiin wax tarka Ilaahay bin ku wada sugeynaa waxaan maanta halkan isugu nimi inaanu marka hore idin la dareenno dhibaatada ka dhacday magaaladii Hargeysa iyo suuqii waaheen waxaan insha Allah ta'ala u dardaarmayaa dadkii dhibaatada ku dhacday dhibaato kasta oo dhacdaba waxa loo baahan yahay in Ilaahay ku dhaweeyso qofka muuminka waxa loo baahan yahay marka ay dhibaato dhacdo ay musiibo dhacdo in Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ugu dhawaado waxaan ina faraya arkanul iimaankeena waxa ugu dambeeya antu'mina bil qadari khayri wa sharri inaad rumayso iimaan aad la timaado qadarkii masaa'ibta dhacda tii khayr kale iyo tii shar kale labadaba marka in diris laga qaato in dib la isu saxo
إن مجرنا سائله لوجود وادو إن إلهي لجف فجانين إلهي لوجود وادو أيها لوبه إن شاء الله تعالى تاسع الدين دردار ميا واحتركنا إن شاء الله تعالى والدين شجع وضياشي إيه مركزي مسؤولين تي مجال ده إيه دمان أنا جو مركز مساجد دي شوقنا وعيمة المساجد وحبا إن شاء الله تعالى هكرن ما إنه هدا إعلان نقطه إيه هدا وحرورين نقطه نفيا مال بإن شاء الله تعالى وإجلبر برتاجنا هاي الحمد لله أنا جو أحك وجود أدوين ده كان يسوي ذي يمي والدين شجع وما هاد إلهي أن إلهي كم هاد نقيو مركز لبعض لبعض قضاب من وحوي إلى دوري لحدن سرا وأن ودن كشوقي وحن مقلع يقالان كمر كانوا قرن ترنه أو ما حد كدير يسأ ماشي لو قلت لك قال لي إن لقى جارسي ما هي ما قاعد السوق ما اللي حاله قبل القيست إن إلى هو حكر جيري ترى من أنا نغنين طلب بل القيست أنا يو أن قالي إن ماشي لو قلت لك قالي تاوان وان وان كدي يا عدو الباء عن دي هو ما قشينا يا مد اللبات سند كي لو كن يا سقال يا توان كي أي ياسين كان إمكا إن هرتشوغا عضبو يغا دوباي آن لها يغا دوباي إيريل تيفي أنا أقول لك سومالي مكة لا مارمين سومالي مدوبا كارهان مشات سومالي كو أركتبو ولا الكاي وحلق بسو او مال کس تا تکتو سومالی باد ایگی دون تا که در اکتبا وحد اون دام سومالی با داد با مرکا ایگولا ها سومالی دا شیه گیسه حقی چوکتا ایسو ایمان ایسا اما ایسو برمد ایسا اما ایسو قیلن ایسا مانتا مرکا دمو سب بیحی دگی ستو هاد الکیسی او سی دایی سومالی او دم بو ام هد نقایی سومالی میلی چوکتو بو ام هد نقایی مانتا نوا ارکیسان سومالی میلی چوکتو باو اما امریکن اما دونی دا ملکست و هن نقطه هر گیسه و تالو و دعید میال ایسگو ودی تگی سلام علیکم و رحمت الله برکات و گرین و وحن هل کن تعصی و قدری نا و مدی هل کا کوب با بعد کو عیرو حول دو کوب بین رنتی و و آرن تابتی و مد اسلام کا هردن و مد مسلمین تا و مد سومالی لان هردن سعاد و تابتی رنتی نه دانو قدر قنای دانو نهای دو غربه و مد غربه کنال گارهان سومالی لان and suuqas oo dadkii aynu ku caydoobeen dad umada walaalaheena sida dawladda sheekhu sheegay waxa weeyaan dawa imtixaan adduyo imtixaankaas uun baa la wada maraya marka insha Allah Ilaahay ha u fududeeyo runtii shirka halka kan dhacay shir aad loo soo abaabulay loo soo habeeyay buu ahaa waayeelkii iyo wax garadkii iyo waa laga soo qayb galay magaaladana guddi guud baa loo sameeyay oo guddigaagooda saddexood ay ka kooban inay soo sameeyaan guddiyadii xaafadaha lagu kala baday yahay in xaafad kasta laba qof laga magacaabo iyagaana soo sameeyay magacyada guddiyada guddiga guud waxa weeyaan loo sameeyay waxa weeyaan Bare Awgaab Adam Ahmed Abdi iyo Cali Hassan Cali Hassan Cali Wadaad saddexda odayba loo magacaabay saddexda odayba ay noo sameyn doona insha Allah guddiga inoo soo magacaabi doona iyaga ayaana hawsha inoo soo gudbin doona marka soo gudbiyaana inoo soo sheegi doona insha Allah dadka soo gabagabeynayna intii kasoo qayb gashay waxa leenahay shaakum Allahu khayran intii wax bixisay maantana wax leenahay Ilaahay miisaanka xasanad ka idin ku bedelo dhawshaas ay noo socotaa waana hawl degdeg ah umada waxaan sheegaynaa reer gaaran reer Shafiil in ay la shaqeeyaan gudiyada la magacaabay kana qayb qaataan ta kulaynta umada walaalahooda ee halka ku caydoobay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh bismillaahi rahmaan rahiim magacaygu waa Muuse anuu waxaan doonayaa halka inaan tacsi uga diro dadkii wax ku waxyeeloobay aan tabki baana ee baabiyay waxaan suuqa waheen waxaan doonayaa hal kelmad ama hal fariin muhiim ah aan dadka u diro waan lahaa dadka reer Shafiil way idin barbar taagan yihiin waxa laala iyo wixii aanu sidii reer Shafiil awalba reer Soomaaliland aanu dhan barbar taagnayeen reer waheenna waan barbar taaganahay Ramadaan Kariim halka waxaan doonayaa maanta inaan uga diro tacsi ama tiraanyada la qaybsano dadkii dhibaatada weyn ee baaxadda ama masiibada baan idhaahday ay ku habsatay suuqa waheem magaalada Hargeysa Soomaaliland aad iyo aad baan uga tiraynsanahay maanta doonaa jaleedda reer Shafiil ama Soomaaliyeed ama Soomaaliland ba halkan aan isugu nimi waxaan ka wada hadalay ama guddiyaba loo saaray sidii dadka wixii taakulo iyo caawinaada loo gaarsiin lahaa ilaahay umba wax gaarsiin kara ama halkoodii ku soo celin kara waxaan ku boorinayaa jaaliyadda Shafiil Soomaaliyeed inay dadka u kacaan gacanna ka geystaan guddiyada la magacaabayna ay la shaqeeyaan
runtii hawshaana si xilkasnimo ah aynu uga hawl qaadano waa masiibo kulli taabatay dadkii intiisii badnayd ee caasimadda iyo guud ahaanba dalka aada iyo aada baan idinku boorinayaa inaynu u kaano aynu hawsha aynu guntuga dhiisha iskaga dhigno aynu isku tiirsanaano waxaan taasi u dirayaa dadkii ku dhibaatoobay waaheen ee hantidoodii kuga gubatay ee dhibaatadu heshay inkasta oo dhibaatada adduunyadu aanay wax qiimaa lahayn ee ay ka xun tahay ilma yaroo inagaga dhintaa ka xumaan lahaa waxaa adduunye ila sheegayo oo anigu aanan wax dhibaataaba u arkin adduunyadu inay leedahay haddana taasi baan uga dirayaa dadka hantida haystay ee meheradaha waaweyn haystay ee kuwa yaryar haystay ee masaakiinta kale ku dhex noolayd ee dhibaatadu heshay ee dabka ilaahay ku kiciyey taasi baan u dirayaa waxaan leeyahay horta ilaahay subxaanahu watacaala sabr iyo iimaan ha idinka siiyo qalbigana allah ha idinka wada reebo inkastoonan arag qof ooyayaba runtii qof ooyayaba maan aragay qof le wax le uun ilaahay baa gartay oo dhibaatada noo keenay mooyaane maan aragba wax ooyaya oo barooranaya marka iyadoo ay taasina dee iimaanka ilaahay dadka ku sugay tahay haddana taxsi baan idinka soo diraynaa insha allah bismillaahi kariim annaguna waanu idinla qaybsanaynaa murugada iyo dhibaatada waanu idinkula jirnaa oo waanu idinla qaybsanaynaa insha allah bismillaahi kariim waana idin wada salaama qaybteedan baahinta aan soo qaadanaynana bal waxaan iyadana ku soo qaadanaya gudaha jamhuuriyadda somaliland saaka markii ay ka bilaabantay nadiifinta iyo kala saarista wixii bira iyo wixii markaasi qashina iyo guud ahaan dhismayaasha sidii saaka ololuhu u socday iyo injineer ka hadlaya oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda oo isaguna soo jeedinaya inay leedahay nashqadaynta iyo dhismaha ay halkani haddii alla yidhaahdo ka amba bixi doona in ay tahay dowladda hoose haddaba marka aynu eegayno ummadaha kala duwan ee magaca qowmiyadda soomaalida iyo dadyowga ay la degan yihiin iyo dadka jaaliyadda jamhuuriyadda somaliland ee dibadda ku dhaqan sida ay isu xil saareen iyo gudaha jamhuuriyadda somaliland marka aynu isbarbar dhigno waxaa ka muuqda in dowladda hoose iyo dowladda dhexe ee jamhuuriyadda somaliland ay ku muransan yihiin qorshaha iyo qaab dhismeedka oo maalinba maalinta ka dambeysa halkii uu taagan oo aan wax kasoo kordhaya jirin haddaba waxaynu leenahay xukuumad ahaan miyaynaan dalahayn miyaanay waxba inoo qorshaysnayn qorshuhuna yacni wuxuu ku xidhan yahay yacni dardargelinta iyo guud ahaan xogaha kala duwan ee markaasi ay dowladdu samayso hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dowladda hoose ee adeegyada looga baahan yahay taasoo aynu ka doonayno madaxda kala duwan ee dowladda dhexe iyo dowladda hooseba inay isu dhigaan inay u shaqeeyaan oo ay u yihiin adeegayaal dadweynaha jamhuuriyadda somaliland gaar ahaan caasimadda jamhuuriyadda somaliland oo wixii dowladnimo looga baahnaa iyo afkaarta kasoo fulisaaba ay noqdaan wax dowladnimo yacni qaabkeedii iyo nidaamkii dowladnimo ay ka muuqdaan oo noqonaysa inaanay ahayn qaar isku riixriixa ama ku kala jiita waxyaabaha markaa la doonayo in qorshaha iyo hawsha markaa meesha ka dhacday iyo diyaarinteedii iyo wixii u diyaarsanaa iyo wixii ay ka hayeen laamaha kala duwan ee markaasi hawshu ay ka dhaxayso ee isqaabilaya sida ay u sixi lahaayeen qorshahooda oo ay noqon lahayd qorsho qaran oo meesha ka wada hirgala ay tahay inay ilaa iyo maanta isku durayaan waxyaaba aan loo baahnin taasoo dowladnimadeenna iyo dadka hamiga ku jira ee markaasi daafaha caalamka ku nool ee dalka iyo dadkaba danaynaya yacni hamigoodii ay ku jireen yacni weeqi karta taasoo yacni dhibaato iyaguna ku ah dadka gudaha ku nool oo maalin walba marka ay arkaan xubnihii madaxda ahaa ee dowladda hoose iyo dowladdii dhexe oo iyaguna halkan ku yoyootamaya ay ku keeniso kalsooni darro bal arrintaa waxaynu kula talinaynaa dadka markaa inoo shaqeeya ee adeegayaasha ah ee madaxda kala duwana ee innagu aynu diranay ee gacmaheenna ah oo aynu ka doonayno inay isku duwaan hawsha hortaala iyo hawl kasta oo qaranku leeyahay sidii ay ugu adeegi lahaayeen bulshada jamhuuriyadda somaliland gobol kasta degmo kasta iyo gaar ahaan meel kasta oo ay markaa arrinteedu taagan tahay sida tan maanta arrinkeedu taagan yahay ee ah abaarta iyo guud ahaan burburka dhaqaale ee suuqii u ahayn soo gaaray waa bish media oo kule fadlan haddii aad nagu cusub tahay sabskribeka ha iloobin ramadaan kariim wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat anigoo ah mudane ka tirsan golaha deegaanka ee hargeysa ahna injineer ku takhasusay civil engineering ama structural engineering muddo 3 sannadoodna ka soo shaqaynayay wixii ku shuqulle nashqadayn iyo dhisid waxaan halkan dhex taagnahayo maanta aan rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo hawsha ka socota ee golaha deegaanka hargeysa gacanta ku hayaan iyo
دولت دلحة وسير محمد كاهن إلا مدحوينه أي كعنت كهيان وما ملك دي أي ولان هل كان مرتوه الرئيس وحنو ما حد نقيا مدحوينها وأن لا يحي عد في وجودن بي دد في جناح ستدا هاي دد في باهي إني كغيب جليان تبرلسكا سومالان سيبا واهن سوق وين واهن oo ay Soomaaliland oo dhan wada leedahay oo aan cid gaari lahayn waxa weeye masiibada ay nagu dhacday xaq rabbi ka timid waxaanu leenahay umada ilaahay u mahadnaqa maanta naf kumeen waayeen xoolana waa la helaa xoolahiina ilaahay intii nasiyay in ka badan ay dib ino siinaya iyo in ka badanba hawshii sidoo aragtaan maanta waxa bilaabantay kala saaristii iyo nadaafadii سوق وين واحد أو أي دولة ده هسا هرجس جانته كهيسو عرف يدي استرجعين كي وحي براءه أي لقى سعر يا مانتا إلا أنت إقادنا يسوع براءه ده لقى نضيفنا عيد إيه قشن كتلنا دب هوسا لو بلعب دهنا وأنا تدوينها للاسع تسين دهنا سيد أمير حالة الشيء استب by step لو للاسع تسين دهنا واحد كلاسو هذي إن مرك أي دماغته هوسا نظيفينته يو دمينته سوقي أنت أي دولة هوسة أي لا ده هاي واحد لجلا حاچوني دانو أنت كلا دتك برايفت كليهين أو كبدن أنت دولة دولة ده هاي واحد كلو حد جعانت كهينا فكر في إيه نشقدين تي سوق وين واحد أنا رواح جلها دیگر که عاصم دا، او هرسیدن نوری های میر که عبدالکریم احمد نوری. مرکه ایدم آتن ندیفن تا ایو دیبو ایجید دا گریه ها گربتی. ایو وحی ل دومنی ایو وحی کلا کش قله های داد ک برایفت کاهی. وحنا استریمن دارن نشقدین تی و گانت و گوچرته حدا. دولة هوسا أرجيسا أو أي دد خبرة له أو أركيتكس أو إنجنير له أو عد كستب له أي جانت كهيسا وأنا للو داعية دد كا برايفت كاه إجروه ودي جبتين وحي أي دونيان تلاذنو قريب كا هانيان عد جوني و وذن يسمى شرطه والله وذا تشانيا هولها جود وسارد هولها جود حير نمبر 17 أيان كلا حدينا يا واحد كلا أو قرن ك كلا حدينا مثلا أنا حير يدستور كلا حدينا يا كاس أنا أي كوئت هاي وحي أي قبني كريان يوحاني قبني كريان واحد كلو شرتا واحد إلى هذا معمول ونا يمعمول دادتشين معمول ونا يمعمول دادتشين تدولة هوسة ما أنت شرتا واحد فيلا يا عندكم هاي ستو سيدا أي وحوا ذان گله هدیگان که مایر که هرگامین آیو هدی معمول داده چین تی لواطن تی سنو دم بیشتر لگه شقین آیی هد دن دی وساره دیه ای پلاسی میکریس که های گانت ولا سرگلان مرکا واحد کب حیسا میاشا معمول داده چین تی لگه شقین آیی انتها سردن مرکا حرف 17 آیا حدین آیا واحد حوله هرگونه قبلا نیسته یا وحی دولتها هوسه حقوق اول لذهای هولها جود نشقدين تقارن كا أي وجو مسؤولين يا ماستر بلان كا وحي كب حسن مجال هذا مرك ومير كساعة صدا شنطة كيلومتر إلى كورلين أيو هدي مجال هذا جود هذا واحد لقى قبنا هنا مير كواين عد صدا دبو حبين أما دبو نشقدين مجال هذا جود هذا وجود هذا نشقدين تقارن كا لو درا كدب نجود هذا نشقدين تقارن كو أي تراه ذا هولها جود دب هلا حیاتیو حالا نشقدیو وحی فلنتی ده احنا وح حق له دولت دهوسه هرگیسه اما دولت دهوسه عدی مجالد خصی سبها هاته آن وحن مرلا بعد امه هدنا قیا دمان مذاح دا امدا آردن سومالن مذاحوینه ایلا ایو کوهوسه یا دولت ده وحن کلا امه هدنا قیا شعب وینه هست سومالیه ملک استوی چوگان سید ایوگا حجر بحین هرجيسا عاوي يسوق واهن عاوي
حالت صدحدي هبينيمو وحن لا هدلاي مريكان انيغو كولا جيرا كونفرنس لاق لوغو ورينايو مجالده هرغيسا سيبا سوقا واهن وحا ان كولو كوسو غبغبينيا ماركا اي نغا دماتو نديفينتا iyo kala saarista suuqa waahan dadkana waxa loo sameyn doonaa isbiyeeristanba labada guddi oo madaxweynuhu sameeyna waa labada guddi ee lagu hagaajinayo wixii qaaraan ah wixii dadweynaha ah guddida ganacsatada weeyaan wixii dawladda ka imanayna waa guddida qaran ee uu gudoomiyaha u yahay wasiirka diinta iyo waqafta شيخ الباني marka waxaan leeyahay umada nala soo hadlaysan ala lacagta halkii lagu hagaajinaya labada meelood baa lagu kala hagaajinaya hadii dawladda ay tahayna waa ta sheekh albani hadii kalena waa ta ganacsatada lagu hagaajinayo iyaguna maamulkeed iyo waxeeda waa la isla og yahay madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay labada guddi uu sameeyay si transparentana way u socotaa hawshaasi dadweynahaana waxaan leeyahay suuqa waahan cid malaha waa la wada leeyahay Soomaalo dhanbaale Soomaaliland dhanbaale reer Hargeysa dhanbaale waanad mahadsantiin salaam aleekum aan engineer wiwa dad badan ayaa leeyahay wasaaradda hawlaha guud ayaa nashqadeynta iyo dib u dhiska suuqa waahan wada taa umada maxaad ina dawlad hoos ahaan shaqadan wadaan xaqna u leedihiin imkana idin socoto ugu cadeyn aan horta xir 17 wax kasta buu kala sheegaya magaalada gudaheeda dawladaha hoose ayaa xuquuq iyo xaq u leh inay qabtaan marka dibla hawlaha guud ee ku weydiiyo sababta uu qabanayaan wax aan laga codsan oo aan mayorka ama gudoomiyaha golaha deegaanka codsan detaydika u banaan aan labadii cisho horeysa maalin bay yimaadeen dib umaanu arag haddii nashqadeyn sameynayaan de waxa weeyaan dad private aba nashqadeyntii qaar wadaan oo rabaan inay ka iibiyaan oo ay dadka yiraahdaan noocan aan u dhiseyna marka dad qayb uun bay ka noqonayaan oo yaa laakiin xuquuqda dastuurka iyo xeerarka waxay siinayaan golaha deegaanka ee Hargeysa dawladda hoose ayuu siinayaa